waad ku mahadsan tahay inaad ka soo dejisay buugga maktabadda elektrooniga ah ee bilaashka ah royalib com s royalib com dhammaan buugaagta qoraagu tgis royalib com awtor butin fladimir tml isla buug oo qaabab kale ah tigis royalib com bok butin faladimir rusianarubegtisakti tml ku raaxayso akhriska v e v butin rusiya ee geesiga mileniumka dunida casriga ah waxay ku hoos nool yihiin calaamada laba dhacdo oo caalami ah gelitaanka aadanaha ee kunka saddexaad iyo dabaaldega sannad guuradii laba eber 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 ee diinta masiixiga fikradayda ka dambeeye xiisaha iyo dareenka weyn ee dhacdooyinkan waxaa jira wax aad uga qoto dheer oo ka qoto dheer dhaqanka ah in si xushmad leh loo dabaaldego taariikhaha muhiimka ah fursad cusub caqabad cusub si kadis ah ama yaanay ahaynba imaatinka kun guurada waxa ay ku soo beegantay taariikh ahaan iyo isbeddel qotodheer oo dunida ka dhacayay laba eber saddex eberkii sanno ee u dembeeyey waxaan ula jeedaa isbedelada qotodheer ee sida xawliga ah ugu socda guud ahaan habnooleedka aadanaha ee la xidhiidha samaynta waxaa loo yaqaano bulsho warshadeed ka dib aan ku xasuusiyo qaar ka mid ah sifooyinkiisa ugu waaweyn tani waa isbeddel ku yimaada qaab dhismeedka dhaqaale ee bulshada saamiga wax soo saarka maadooyinka ayaa sii yaraanaya saamiga qaybaha sare iyo kuwa sare ayaa sii kordhaya tani waa dib u cusboonaysiin joogto ah iyo soo bandhigid deg deg ah oo tiknolojiyada horumarsan korodhka wax soo saarka tiknolojiyada sare tani waa horumarka degdega ah ee macluumaadka iyo isgaarsiinta tani waa dareenka ugu muhiimsan ee maamulka hagaajinta nidaamka abaabulka iyo maaraynta dhammaan qaybaha nolosha bulshada waa ugu dambayntii hoggaaminta dadka waa qofka heerka sare ee waxbarashadiisa tababarkiisa xirfadeed ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada oo noqda xoogga ugu muhiimsan ee horumarka hore u socodka samaynta nooc cusub oo bulshada ah ayaa socotay muddo dheer oo ku filan siyaasiyiinta fiirsiga leh hogaamiyaasha saynis yahannada iyo ugu dambayntii keliya dadka fekeraya inay ogaadaan laba qodob oo walaac ah oo ku saabsan habkan midda koowaad waa in isbedelada socda aysan la imaanin oo keliya fursado cusub oo lagu hagaajinayo nolosha dadka laakiin sidoo kale dhibaatooyin iyo khataro hor leh waxay ahaayeen markii ugu horraysay oo si cad uga muuqday goobta deegaanka laakiin ma aha oo keliya in ay iyaga weliba dhibaatooyin baan ayaa ka soo baxay dhammaan qaybaha kale ee nolosha dadweynaha xataa dowladaha dhaqaalahoodu horumaray maaha kuwa xor ka ah dembiyada abaabulan kobaca naxariisdarrada iyo rabshadaha khamriga iyo balwadda daciifinta awoodda iyo waxbarashada qoyska iyo wixii la mid ah qodobka labaad ee naxdinta leh ayaa ah in ka fog dhammaan waddammada ay e ku raaxaystaan faa'iidooyinka ay bixiyaan dhaqaalaha casriga ah iyo heerka tayada cusub ee wanaagsan ee ku salaysan horumarka degdega ah ee sayniska iyo tiknolojiyada dhaqaalaha horumaray wuxuu daboolay oo keliya tiro yar oo dowladdo ah oo ay ku nool yihiin waxa loogu yeero bilyan dahab qayb badan oo ka mid ah waddammada kale ayaa sidoo kale gaadhay heer cusub oo dhaqaale iyo horumar bulsho qarnigii dhammaaday laakiin weli lagama maarmaan ma aha in la sheego in sidoo kale ay ku lug lahaayeen geeddi socodka samaynta bulsho warshadeed ka dib badankoodu xitaa ma joogaan duleedkeeda waxaa intaa dheer waxaa jira sababo loo malaynayo in farkiga hadda jira uu sii jiri doono wakhti aad iyo aad u dheer tani waxay u badan tahay sababta habeenka qarniga saddexaad bini'aadamku waxay isku darsamaan wakhtiyada soo socda ma aha oo keliya rajo laakiin sidoo kale walaac xaaladda casriga ah ee ruushka waxay ila tahay inaanan qaldami doonin haddii aan idhaahdo dadkeena dareenkan walaaca iyo rajooyinka si gaar ah ayaa loo muujinayaa waayo waxaa jira dowladdo yar oo adduunka ah oo masiirkooda qarnigii laba eber aad uu ku dhici lahaa tijaabooyin badan sida ruushka dalkeennu maanta kuma jiro dowladaha ka kooban xuduudaha ugu sarreeya ee horumarka dhaqaale iyo bulsho ee dunidan casriga ah marka hore dhulka aabaheenna waxa uu hadda wajahayaa dhibaatooyin dhaqaale iyo bulsho oo aad u adag marka labaad intii lagu jiray hal sagaal sagaal eber meeyadii gidiga ruushka wuxuu ku dhowaaday kalabar مركلة أجو ودرت جود أي وحصوص ساركة وحان هل أبر جير كذب بين مراكنك شن جيرنا شينا أيا كذب يا كذب خللاسي هل سجال سجال سدات كي جديج قفك بوجههوس وودعي إلا سدح شن أبر أبر تني وحي قياستي شن جير كهوسيسال ألسك ودماغ تضرب قبل سمات كدق عليها روش كأياس بدلي.

haddii alaabta eriin iyo warshadaha tamarta ay ku dhowdahay celceliska adduunka ka dibna inta soo hartay aad ayay u hoosaysaa laba eber laba afar tilmaamayaasha la midka ah tusaale ahaan maraykanka heerka farsamada iyo tiknolojiyada ee alaabta la soo saaray waxaa inta badan lagu gaamiyaa saamiga qalabka leh nolosha adeega ilaa shan sano waxa uu dalkeenna hoos uga dhacay laba sagaal sannadkii hal sagaal sagaal eber ilaa afar shan sannadkii hal sagaal sagaal sideedkii in ka badan toddoba eber dhammaan mashiinada iyo qalabka ayaa shaqaynayay in ka badan hal eber sano tani waa in ka badan laba jibaar heerka waddammada dhaqaalaha horumaray xaaladdani waa natiijada maalgashiga gudaha oo si joogto ah hoos ugu dhacay ugu horrayn qaybta dhabta ah ha ku degdegin ruushka iyo maalgashadayaasha shisheeye wadarta guud ee maalgelinta tooska ah ee ajnebiga ah ee ruushka waxay u dhigantaa wax yar oo ka badan hal hal shan marka la barbar dhigo isla jaantuska shiinaha waa afar saddex haddii ruushka ilaa dhowaan karash karad ayaa hoos u dhacay ka dibna tusaale ahaan saddex eber eber ka shirkadood ee ugu waaweyn caalamka ayaa laba hal lix bilyan oo doolar u qoondeeyey ujeeddooyinkan hal sagaal sagaal toddoba iyo laba afar eber bilyan oo doolar sannadkii hal sagaal sagaal sideed keliya shan boqolkiiba shirkadaha ruushku waxay ku howlan yihiin waxqabadyo cusub haa aad bayna u yar tahay maalgashilaanta raasumaalka fiiro laanta hal abuurka cusub ayaa horseeday hoos u dhac weyn oo ku yimid wax soo saarka badeecadaha ku tartamaya suuqyada adduunka marka loo eego saamiga tayada qiimaha waxaa si gaar ah noogu cadaadiyey tartamayaasha ajnebiga ee suuqyada waxsoo saarka rayidka sayniska saamiga badeecadaha ruushka halkan waa in ka yar hal marka la barbardhigo maraykanku wuxuu xisaabiyaa saddex lix jabaan saddex eber suuqyadan intii lagu jiray sannadihii dib u habaynta waxaa jiray hoos u dhac joogto ah ee dakhliga lacagta dhabta ah ee dadweynaha hoos u dhac gaar ah oo la taaban karo ayaa dhacay natiijada qalalaasaha ougusto hal sagaal aalesuurtagaal ma noqon doonto in dib loo soo celiyo heerka noleed ee dadka ka hor qalalaasaha sannadkan wakhtigan xaadirka ah wadarta guud ee dakhliga lacageed ee ruushka oo loo xisaabiyo habka qaramada midoobay ayaa wax ka yar hal eber ka ah dadka deggan maraykanka tilmaamayaasha muhiimka ah ee gowaamiyatayada nolosha qaranka sida xaaladda caafimaadka dadka iyo celceliska cimriga ayaa iyaguna xumaaday xaaladda adag ee dhaqaale iyo bulsho ee dalku hadda ku sugan yahay ayaa ah in dhinacyo badan laga eego bixinta dhexalka qaabkii dhaqaale ee sofiyeedka kadib oo dhan ma aynaan lahayn wax dhaqaale ah bilowgii dib u habaynta hababka suuqa waxa ay ahayd in lagu soo bandhigo nidaam lagu dhisay sababo kala duwan oo leh qaab dhismeed adag oo kalafsan waxayna tani saamayn ku yeelan weydey habka dib u habaynta waxaan ku kasbanahay inaan bixinno qiimaha xoogga saaraya nidaamka dhaqaale ee sofiyeedka ee horumarinta alaabta eriin iyo qaybaha difaaca ee karashka horumarinta wax soo saarka alaabta iyo adeegyada macaamiisha fiiro gaar ah laanta warshadaha muhiimka ah ee dhaqaalaha casriga ah sida sayniska kombyuutarka elektrooniga iyo isgaarsiinta si loogu hortago tartanka u dhexeeya wax soosaarka iyo warshadaha taas oo caqabad ku ah horumarka sayniska iyo tiknolojiyada waxay ka dhigtay dhaqaalaha ruushka mid aan ku tartami karin suuqyada adduunka xakamaynta iyo xitaa xakamaynta hindisaha ruuxa ganacsi ee labada shirkadood iyo shaqaalahooda maanta waxaynu guranaynaa midhihii qadhaadhaa ee tobannaankaa sano maadi iyo maskaxba dabcan qaar ka mid ah qarashyada dib u cusboonaysiinta dalka ma ahayn lama huraan waxay yihiin natiijada xisaabxumadayada iyo khaladaadkayaga khibrad laanta hase yeeshee dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshada ruush ku soo wajahday waa la iska ilaalin waayey jidka suuqa iyo dimuqraadiyada ma fududa dhammaan dowladihii soo galay sagaashamaadkii dhammaantood waxay soo mareen dhibab isku mid ah in kastoo shahaadadooda waddamo kala duwan aysan isku mid ahayn ruushku waxa uu dhammaystirayaa marxaladii ugu horraysay ee ku meel gaadhka ah ee dhaqaalaha iyo siyaasadda in kasta oo ay jiraan dhibaatooyin iyo guuldarrooyin oo dhan waxaan gaadhnay waddadii ugu weynayd taas oo ay raacaan dhammaan aadanaha dariiqan oo keliya sida waayo aragnimada adduunku ay si macquul ah uga markhaati kacayso waxay furaysaa rajada dhabta ah ee kobaca firfircoon ee dhaqaalaha iyo kor u qaadista heerka nolosha dadka ma haysto wax kale oo uu ku beddelan karo hadda ruushka waxaa soo food saartay su'aasha ah waxaa xiga ee la sameeyo sidee loo sameeyaa habab suuqa oo cusub oo si buuxda ugu shaqeeya sidee looga gudbi karaa kala fogaanshiyaha fikirka iyo siyaasadda qotoda dheer ee weli bulshada dhexdeeda laga dareemayo waa maxay yoolalka istaraatiijiyadeed ee xoojin kara dadka ruushka sideen u aragnaa booska uu waddankeenna aabbe kaga jiro bulshada adduunka qarniga labo hal'aad waa maxay marxaladaha horumarka dhaqaale bulsho iyo dhaqan ee aan rabno in aan gaarno hal eber hal shan sano gudahood maxay yihiin meelaha aan ku wanaagsan nahay iyo meelaha aan ku liidanno maxaa agab iyo agab ruuxi ah oo maanta aan haysanaa su'aalaha ay nolosha lafteedu soo bandhigto haddaan loo helin jawaab cad oo la fahmi karo iyaga oo dadka oo dhan ah ma awoodi karno inaan ku sii soconno xawaarahaas iyo xuduudaha noocaas ah ee u qalma dalkeenna weyn casharka ruusiya jawaabta su'aalahan iyo sidoo kale mustaqbalka iyaga laftiisa waxay si aan kala sooc lahayn ugu xidhan yihiin casharada aynu ka so baran doonno tagay iyo hadda shaqadani ma aha hal sanno iyo dhammaan bulshada oo dhan laakiin casharada qaarkood ayaa durba si cad u muuqda halla <guda> ku dhowaad saddex rubuc qarnigii tegey ruushku wuxuu ku hoos noolaa calaamadda hirgelinta caqiidada shuuciga waxay noqon lahayd khalad in aan la arkin iyo in ka sii badan in la diido guulaha aan shaki lahayn ee wakhtigaas laakiin waxa ay noqon doontaa khalad ka sii weyn in aan laga warqabin qiimaha weyn ee ay bixiso bulshada dadka ku jira koorsada tijaabadan bulsho waxa ugu muhiimsan laga yaabee in awoodda sofiyeedka aysan ka dhigin waddan barwaaqo ah busi firfircoon u kobcaya nin xor ah waxaa intaa dheer hab fikirka dhaqaalaha ee dalkeennu in uu dib udhac joogto ah ka galo waddammada horumaray si kasta oo ay u qadhaan tahay in la qirto laakiin muddo ku dhow toddobaatan sanno ayaanu ku soconnay waddo bakhti ah oo taraafikada ah oo ka carartay waddadii ugu muhiimsanayd ee ilbaxnimada labo ruushka waxa uu ka dhammeeyey xadkii uu ku lahaa kacdoonnada siyaasadeed iyo dhaqandhaqaale musiibo iyo isbedelo xag jir ah keliya kuwa xag jirka ah ama xoogag siyaasadeed oo si qoto dheer u danaysan dan ka lahayn ruushka dadka ayaa awood u leh inay u yeedraan kacdoon kale halku dheg kasta ha ahaato shuuci waddan waddani ama xagjir liberaal burburka soo socda ee wax walba iyo wax walba ayaa dhici doona dowladda iyo dadku uma adkaysan doonaan dulqaadka iyo kartida ummaddu u leedahay in ay sii noolaato iyo in ay wax abuurto waxa ay ku taagan tahay daal xaddhaaf ah bulshadu si fudud ayay u burburi doontaa dhaqaale ahaan siyaasad ahaan maskax ahaan iyo damiir ahaanba ciidamada bulsheed iyo kuwa siyaasadeed ee mas-uul ka ah waa in ay bixiyaan dadka istraatiijiyad dib u soo noolaynta iyo kubcinta ee ruusiya taas oo ku salaysan lahaa wax kasta oo wanaagsan in la abuuray in koorsada suuqa iyo dib u habaynta dimuqraadi ah oo ay fuliyeen si gaar ah bi horumarinta tartiib tartiib ah hababka dheeli tiran waxaa lagu fuliyey xaaladaha xasiloonnida siyaasadeed iyo iyada oo aan ka sii darin xaaladaha noleed ee dadka ruushka dhammaan qaybaha iyo kooxaha tani waa shuruud aan laga maarmi karin oo ka dhalatay xaaladda uu dalku hadda ku sugan yahay saddex waayo aragnimadii hal sagaal sagaal eber aadkii waxay si hufan ugu markhaati kacaysaa in dib u cusboonaysiin dhab ah oo lagu guulaystay dalkeenna hooyo oo aan ku jirin qarashaad xaddhaaf ah aan lagu gaari karin si fudud iyadoo loo wareejinayo muddooyinka aan la taaban karin ee ciidda ruushka iyo qorshayaasha laga soo qaatay buugaagta waxbarashada ee ajnebiga ah koobiyeynta makaanikada ee waayo aragnimada dowlad goboleedyada kale ma horseedi doonto guul sidoo kale dal kasta oo uu ku jiro ruushka waxaa ku waajib ah inuu raadiyo jidkiisa cusboonaysiinta tan weli si weyn uguma aannu guulaysan waxaan bilownay inaan dareemo habkayaga qaabkayaga isbeddelka keliya ee sannadkii hore ama labadii sanno ee la soo dhaafay waxaan awood u yeelan doonaa in aan ku xisaabtano mustaqbal u qalmo keliya haddii aan maarayno in aan si dabiici ah isugu geyno mabaadida caalamiga ah ee dhaqaalaha suuqa iyo dimuqraadiyadda dhabta ah ee ruushka waajihadan in cilmi gorfayn khubarro ka shaqeeyaan iyo sidoo kale howlaha maamul goboleedyada heer kasta ururada siyaasadda iyo dadweynaha waa in ay tagaan fursadaha mustaqbalka sugan kuwani waa casharadii ugu waaweynaa ee qarniga baxaya waxay suurtogal ka dhigayaan in la qeexo jaantusyada istaraatiijiyad fog oo loogu talagalay in lagu hubiyo in dhibaatada daba dheeraatay looga gudbo wakhtigaaban iyada oo la raacayo halbeegyo taariikheed iyo in la abuuro shuruudaha looga baahan yahay horumar dhaqaale iyo bulsho oo deg deg ah oo waara dalka waxaan ku nuux nuuxsaday inay si deg deg ah u socoto sababtoo ah wakhtiga loo qabtay dhismaha dalka lama shaacin waa kan xisaabinta khubarrada si loo gaaro wax soosaarka qof kasta gigdi heerka bortugal casriga ah ama spain waddammada aan ah, ka mid ahayn hogaamiyaasha dhaqaalaha adduunka waxaan u baahan doonaa qiyaastii hal shan sanno oo ah heerka koboca gigdi ee ugu yaraan sideed sannadkii haddii aan maarayno inaan ilaalino heerarka kobaca gigi ee heerka hal eber sannadkiiba isla hal shan sanno markaas waxaan gaari doonaa heerka hadda ee wax soo saarka qof kasta ee greet britain ama france ka soo qaad xisaabinta khubarada ma aha mid gebi ahaanba sax ah farqiga dhaqaale ee hadda jira ma aha mid aad u weyn sidaas darteed waxaan awood u yeelan doonnaa inaan si dhaqso ah ugu gudubno -um laakiin weli waa shaqo sannado badan haddaba samaynta iyo hirgelinta istraatiijiyad fog waa in sida ugu dhaqsaha badan loo guda galo talaabadii ugu horraysay ee dhankan ayaa la qaaday da oo la abuuray hindisaha iyo ka qaybgalka ugu firfircoon ee dowladda ruushka ayaa bilaabay shaqadeeda waxaa loogu talageliy in la isu keeno cududa aqooneed ee ugu wanaagsan dalkeenna si ay u diyaariyaan talooyinka soo jeedinta mashaariicda aragtiyeed iyo kuwa la dabaqayba ee looga gol leeyahay in lagu horumariyo labada istaraatiijiyad lafteeda iyo siyaabaha ugu waxtarka badan ee lagu xalin karo dhibaatooyinka ka dhalan doona inta ay socoto waxaan ku qanacsanahay in la gaaro dhaqdhaqaaqa kobaca ee lagama maarmaanka ah ma aha oo keliya dhibaato dhaqaale tani sidoo kale waa dhibaato siyaasadeed oo kama baqayo in aan isticmaalo ereyga fikradeed dareen gaar ah si sax ah fikradeed ruuxi akhlaaqeed waxaa intaa dheer dhinaca ugu dambeeya ee marxaladda hadda la joogo waxay iila muuqataa mid gaar ah oo muhiim ah marka laga eego aragtida xoojinta bulshada ruushka fikradda ruushka shaqo hal abuur leh oo midho dhal ah oo waddankeenna aabbaha ahi aad ugu baahan yahay waa wax aan suurtogal ahayn in laga dhex helo bulshada ku jirta xaalad kala qaybsanaan ah gudeedna aan midayn in bulshada halkaas oo oh, dabaqadaha bulshada ugu weyn ciidammada siyaasadeed u hoggaansamaan qiyaamka asaasiga ah ee kala duwan iyo tilmaamaha aasaasiga ah ee fikirka qarnigii lasoo dhaafay ruushku wuxuu isu helay gobolkan laba jeer oktoobar hal sagaal hal toddoba ka dib iyo hal sagaal sagaal eber meeyadii marka hore ogolaanshaha madaniga ah iyo iskuduubnida bulshada wax badan laguma gaadhin sida waagaas caadadu ahayd in la yidhaahdo shaqo fikradeed iyo waxbarasho balse xoog lagu gaadhay ciddii ka hor timaada afkaarta iyo siyaasadda maamulka ayaa loo geystay tacadiyo kala duwan ilaa cadaadis toos ah dhanka sabab kale sababtaas awgeed ereyga fikirka dowladeed ilama haboona abuuritaankiisa waxaa ku baaqaya siyaasiyiin kale dad faafiya iyo saynis yahanno waxa ay kicisaa xidhiidho keexan oo la xidhiidha wakhtiyadii dhowaa halka ay jirto fikir dowladeed oo ah shay si rasmi ah u barakeeyey oo ay dowladdu taageerto waxaa jirta si adag loo hadlo dhab ahaantii meelna uguma hadhin xorriyad maskaxeed iyo mid ruuxeed fikrado badan oo fikradeed xorriyadda saxaafadda taasina waxay ka dhigan tahay xorriyad siyaasadeed anigu waxaan ka soo hor jeedaa dib u soo celinta dowladnimada fikradda rasmiga ah ee ruushka qaab kasta ruushka dimuqraadiga ah waa inaysan jirin oggolaansho madani ah oo lagu qasbay ogolaansho kasta oo dadweyne halkan waxay noqon kartaa oo keliya ikhtiyaari laakiin taasi waa sababta ay muhiim u tahay in lagu gaaro arrimaha asaasiga ah sida yoolalka qiyamka horumarka horumarka kuwaas oo la jecel ja yahay oo soo jiidanaya inta badan ruushka mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee dib u habayntayadu ay si tartiib-tartiib ah u socoto oo oh, ay ku adag tahay ayaa si sax ah u jirta maqnaanshaha ah, heshiis madani ah oo oh, ah xoojinta bulshada ciidamada ayaa inta badan lagu qarashgareeyaa khilaafka siyaasadeed oo aan lagu xalin howlaha gaarka ah ee cusboonaysiinta ruushka si kastaba ha ahaatee sannadkii iyo badhkii u dambeeyey isbeddelo wax ku ol ah oo dhinacan ah ayaa la qeexay qaybta ugu weyn ee dadku waxay muujinaysaa caqli iyo mas-uuliyad ka badan siyaasiyiin badan dadku waxay rabaan xasilooni kalsooni karti ay ku qorsheeyaan mustaqbalka iyaga iyo caruurtooda maaha muddobil ah laakiin sannado tobannaan sano waxay rabaan inay ku shaqeeyaan xaalado nabadeed amni nidaam sharci oo xasiloon waxay rabaan inay isticmaalaan fursadaha iyo rajada furaysa nooc iyo kala duwan oo lahaanshaha xorriyadda ganacsiga xiriirka suuq taas oo salka ku haysa waxaa bilaabmay habraacii isu tanaasulka soo dhowaynta dadkeena ee ka sarreeya qiyamka bani aadamka ee caalamiga ah oo ka sarreeya danaha bulsho kooxeed qowmiyadeed dadku waxay aqbaleen qiyamka sida xorriyadda hadalka safarada dibadda xuquuqaha siyaasadeed ee kale ee aasaasiga ah iyo xorriyadaha shakhsi ahaaneed dadku waxay qiimeeyaan xaqiiqda ah inay hanti yeelan karaan ku lug yeelan karaan ganacsi abuuraan hanti liiskan waa la sii wadi karaa qodob kale oo tixraac ah oo loogu talagalay xoojinta bulshada ruushka waa waxa loogu yeeri karo asaasiga ah qiyamka dhaqameed ee ruushka maanta qiyamkan si cad ayaa loo arkaa wadniyeed ereygan mararka qaarkood waxaa loo adeegsadaa si kaftan ah ama xitaa aflagaado ah si kastaba ha ahaatee inta badan ruushka waxay sii haysataa asalkeedii asalka ahaa macnaha gebi ahaanba togan tani waa dareen lagu faano dalkeenna aabe taariikhdeeda iyo waxqabadkeeda tani waa rabitaanka inaad dalkaaga ka dhigto mid qurux badan hodan ah xoog badan faraxsan dareennadani marka ay ka xoroobaan hanweyni iyo himilooyinka imberiyal ma jiraan wax la canaanan karo oo aan ku jirin waa ilgeesinnimo adkaysi iyo cudud dadka innaga oo lunnay waddaniyaddii hankii iyo karaamadii ummadeed ee ku lamaanayd waxaynu waayi doonaa nafteenna haddaynu nahay dad karti u leh waxqabad yo waaweyn dowladnimo ruushku waxa uu ahaa oo ahaan doona dal weyn waxaa u sabab ah sifada ku duugan ee jiritaankeeda jukraafiyeed dhaqaale dhaqan waxay gowaamiyeen fikradda ruushka iyo siyaasadda dowladda oo dhan taariikhda ruushka iyagu ma ogaan karaan xitaa hadda laakiin maanta fikradahaas waa in lagu buuxiyaa waxyaabo cusub dunida casriga ah awoodda madax bannaanida ee waddanku maaha mid aad u muuqata oo ku jirta xoogga militariga laakiin awoodda ay u leedahay in ay noqoto hogaamiye abuurista iyo adeegsiga tiknolojiyada horumarsan hubinta heerka sare ee wanaagga dadka awoodda in ay si kalsooni leh u ilaashadaan amnigooda una difaacaan danaha qaranka ee fagaarayaasha caalamiga ah dowladnimo ruushku si dhaqso ah uma noqon doono haddii ad dhan daabacaada labaad ee waxaad tidhaahdaan maraykanka ama england halkaas oo qiyamka xorta ah ay leeyihiin caadooyinka taariikhiga ah qoto dheer dowladnimadeenna hay-adihiisu iyo qaabdhismeedkoodu waxay mar walba door muhiim ah ka ciyaareen nolosha dalka iyo dadkaba dowlad xoog leh oo ruush ah maaha wax aan caadi ahayn maaha wax ay tahay in lala dagaalamo laakiin liddi ku ah ilaha iyo damaanada nidaamka bilowga iyo xoogga ugu muhiimsan ee isbeddel kasta bulshada casriga ah ee ruushka ma aqoonsanayso dowlad adag oo wax ku ool ah oo leh mid keli ah waxaan barannay inaan qadarinno faa'iidooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda ku xukunka sharciga xorriyadda shakhsi ahaaneed iyo kuwa siyaasadeed isla markaana ay dadku ka walaacsan yihiin daciifnimada muuqata ee awoodda dowladda bulshadu waxay doonaysaa inay soo celiso kaalintii hagista iyo nidaaminta dowladnimo ilaa iyo inta loo baahan yahay iyadoo laga duulayo dhaqanka iyo xaaladda dalku marayo wadajirka bulshada waxaa xaqiiqo ah in ruushka soo jiidashada qaababka wadajirka ah ee nolosha ay had iyo jeer xukumaan shakhsiyadda sidoo kale waa xaqiiqo in dareenka abaha uu si qoto dheer uga dhex jiro bulshada ruushka inta badan ruushku waxay caadaysteen in ay la xidhiidhaan hagaajinta booskooda maahan wax badan dadaalkooda hindisahooda iyo ganacsigooda laakiin iyagoo kaashanaya iyo taageerada dowladda iyo bulshada dhaqankani si tartiib tartiib ah ayuu u dhintaa ma isku dayi doono inaan ka jawaabno su'aasha ah inay tani wanaagsan tahay ama xun tahay waxa muhiimka ah waa in dareenka noocaas ahi jiro waxaa intaa dheer weli way adkaanayaan taasina waa sababta aadan iska indha tiri karin taas waa in lagu xisaabtamaa marka ugu horaysa siyaasadda bulshada waxay ila tahay in fikradda cusub ee ruushku ay u dhalan doonto isku dhafka sida iskudhafka dabiiciga ah ee caalamiga ah qiyamka bini'aadamka ee caalamiga ah oo leh qiyamka asaasiga ah ee ruushka ee istaagay imtixaanka wakhtiga oo ay ku jiraan rabshadihii qarnigii laba eber aad waa muhiim in aan la qasbin laakiin sidoo kale ma aha in la joojiyo ma aha in la burburiyo habkan muhiimka ah in aan la ogolaan in biqilka ugu horreeya ee heshiiska madaniga ah lagu tunto kulaylka ololaha siyaasadeed tan ama doorashadaas dareenkan natiijadii doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dumo gobolka waxay dhiirigelinayaan yididiilo weyn waxay muujiyeen u leexashada bulshada ee dhanka xasiloonnida iyo wada noolaanshaha shacabka xagjirnimada xagjirnimada mucaaradnimada kacaanka waxaa diidey aqlabiyadda muwaadiniinta waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay sannadihii dib u habaynta xaaladaha siyaasadeed ee wanaagsani ay u soo baxeen isdhexgalka wax ku oolka ah ee u dhexeeya laamaha fulinta iyo sharci-dejinta ee dowladda siyaasiyiinta culus ee xisbiyadooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda ay matalaan dumastatika cusub kuma fashilmi karaan in ay go'aan sax ah ka soo saaraan xaqiiqadan waxaan ku qanacsanahay in dareenka mas-uuliyadda ee masiirka dadka iyo dalka uu guulaysan doono oo xisbiyada ruushka ururada dhaqdhaqaaqa iyo madaxdoodu aanay keeni doonin danaha guud iyo rajada ruushka taas oo u baahan in la xoojiyo dhammaan ciidamada caafimaadka qaba in loo sadqeeyo xisbi cidhiidhi ah ama dano danayste ah dowlad adag waxaynu maraynaa heer xitaa siyaasaddii dhaqaale iyo bulsho ee ugu saxnayd ay ku fashilantay dhaqangelinteeda taas oo ay sabab u tahay daciifnimada awoodda dowladda iyo hay-adaha dowladda furaha dib uu soo noolaynta iyo kor u kaca ruushka ayaa maanta ku jira saaxadda dowlad goboleedka ruushku wuxuu u baahan yahay awood dowladeed oo xoog leh waana inuu leeyahay tani ma aha baaq ku saabsan nidaamka kalitaliteriga ah taariikhdu waxay si cad u muujinaysaa in dhammaan kelitalisyada nidaamyada dowladeed ee kelitaliska ahi ay yihiin kuwa ku meel gaadh ah nidaamyada dimuqraadiga ah oo keliya ayaa jira dhaleecooyinkooda oo dhan bini'aadmigu wax ka wanaagsan ma soo kordhin awood dowladeed oo xoog leh oo ruush ku leeyahay waa dowlad federaal ah oo dimuqraadi ah sharci ah karti leh waxaan arkaa jihooyinka soo socda ee dhismaheeda talaylidda qaab dhismeedka hay-adaha dowladda iyo maamulka dowladda kordhinta xirfadda anshaxa iyo mas-uuliyadda shaqaalaha dowladda xoojinta la dagaalanka musuqmaasuqa dib uqaabaynta siyaasadda shaqaalaha gobolka oo ku salaysan mabdaa xulashada khabiirada ugu fiican abuuritaanka xaalado ku haboon in dalka laga sameeyo bulsho rayid ah oo dhiig badan isku dheelitirka iyo xakamaynta awoodda kobcinta doorka iyo awoodda garsoorka horumarinta xiriirka federaalka oo ay ku jiraan dhanka miisaaniyadda iyo maaliyadda diyaarinta dagaal firfircoon oo weerar ah oo ka dhan ah dembiyada wax ka beddelka dastuurka uma muuqato howl deg deg ah oo mudnaanta koowaad leh waxaan leenahay dastuur aad u wanaagsan qaybteeda ku saabsan xuquuqaha iyo xorriyaadka shakhsiga waxaa loo arkaa fal dastuuri ah oo noociisa ah ee ugu wanaagsan adduunka runtii hawl culusi maaha in la coriyo xeerka asaasiga ah ee soo socda ee dalka ee waa in lagu dhaqmo dastuurka hadda jira iyo shuruucda lagu dhaqo ee lagu saleeyey hab dhaqanka nolosha dowladda bulshada iyo qofka dhibaatada muhiimka ah ee arrintan ku saabsan waa dastuurinimada sharciyada la ansixiyey hadda ruushka waxaa jira in ka badan kun sharci-dejin oo federaal ah iyo dhowr kun oo sharci ah oo ka mid ah jamhuuriyadda dhulalka iyo gobollada gobollada madax bannaan dhammaantood ma buuxin shuruudaha kor ku xusan haddii wasaaradda cadaaladda xafiiska xeer ilaalinta iyo garsoorku ay sii wadaan inay xalliyaan dhibaatadan si tartiib tartiib ah sidii hore mas ee sharciyo shaki leh ama si fudud oo aan karti lahayn marka loo eego aragtida dastuurka ruushka waxay noqon kartaa mid muhiim ah xagga sharciga iyo siyaasadda nabadgelyada dastuuriga ah ee gobolka awood u yeelashada xarunta federaalka iyo maamulka dalka daacadnimada ruushka ayaa su'aal la gelin doonaa dhibaato kale oo culus ayaa ah laanta dowladda ee ay dowladdu ka tirsan tahay waayo aragnimada adduunku waxay muujinaysaa in khatarta ugu weyn ee xuquuqda aadnaha iyo xorriyadda dimuqraadiyadda guud ahaan ay ka timaaddo waaxda fulinta dabcan sharci-dejinta da oo soo saara sharciyo xun ayaa sidoo kale wax ku kordhinaya laakiin waxa ugu weyn ayaa weli ah awoodda fulinta waxay abaabushaa nolosha dalka ku dhaqantaa sharciyada iyo si ula kaca si weyn in kastoo aan had iyo jeer ahayn ula kaca iyaga kaloocinbi codsanaya habraacyada maamulka adduunka oo dhan waxaa jira u janjeera in la xoojiyo awoodda fulinta haddaba waa ka fogaatay shilalka in rabitaanka bulshadu ay xoojiso xakamayntiisa si ay uga fogaato gacam kutaagga iyo xadgudubka taasi waa sababta aan shakhsi ahaan muhiimadda ugu weyn u leeyahay aasaaska wada shaqaynta hay-adaha fulinta iyo bulshada rayidka ah horumarinta hayadaha iyo qaab dhismeedka dambe iyo in la geeyo dagaal firfircoon oo adag oo ka dhan ah musuqmaasuqa dhaqaale hufan sida aan horayba u sheegay sannadaha dib u habaynta ayaa horseeday in la ururiyo tiro badan oo dhibaatooyin adag oo ka jira dhaqaalaha ruushka iyo bulshada runtii xaaladdu aad ayay u adag tahay si kastaba ha ahaatee waa dhicis in la aaso ruushka oo ah awood weyn si fudud loo dhigo in kastaoo ay jiraan wax kasta waxaan sii haysanay kartida aqooneed iyo shaqaalenimo tiro ka mid ah horumarinta sayniska iyo farsamada iyo tiknolojiyada horumarsan lama lumin khayraadkeena dabiiciga ah ayaa inagu hadhsan markaa waddanku wuxuu leeyahay mustaqbal u qalma islamarkaana waa in aan casharro ka soo qaadanno hal sagaal sagaal eber aadkii oo aan fahanno waayo aragnimada isbeddelka suuq hal waxaan arkaa mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan ee xaqiiqda ah in dhammaan sannadahan oo dhan aan u soconay sida ay ahayd si tartiib ah si aan kala sooc lahayn iyada oo aan lahayn fikrad cad oo ah yoolalka iyo xuduudaha qaranka kuwaas oo hubin doona booska ruushka isagoo ah waddan aad u horumarsan barwaaqo ah oo ku weyn adduunka maqnaanshaha istraatiijiyad horumarineed oo mustaqbalka ah oo loogu talagalay hal shan laba eber sano ama ka badan ayaa si gaar ah ugu daran dhaqaalaha dowladdu waxay go'ansatay in ay dhisto howlaheeda iyada oo ku salaysan mabdaa midnimada istraatiijiga iyo xeeladaha taas laanteed waxaana looga goyay in aan godadka isku dhejino oo aan u shaqayno sidii debdemiska siyaasad culus waxyaalihii waaweynaa sidaas laguma sameeyo dalku wuxuu u baahan yahay istraatiijiyad horumarineed oo qaran oo fog sida aan hore ba u sheegay dowladdu waxay bilowday howlo diyaarinteeda ah labo casharka labaad ee muhiimka ah ee hal sagaal sagaal eber meeyadii waa gunaanad ku saabsan baahida loo qabo in ruushku sameeyo nidaam isku dhafan oo nidaam dowladeed ah oo ku saabsan dhaqaalaha iyo bulshada ka hadli mayno soo noqoshada nidaamkii qorshaynta iyo maaraynta tilmaamaha marka dowlad goboleed dhan walba ah uu nidaamiyo kor ilaa hoos dhammaan qaybaha shaqada ee shirkad kasta waxay ku saabsan tahay samaynta dowladda ruushka iskuduwaha wax ku olka ah ee xoogga dhaqaale iyo bulsho ee dalka bisidda dheelitirka danahooda go'aaminta yoolalka ugu wanaagsan iyo xuduudaha horumarinta bulshada iyo abuurista xaalado iyo habab lagu gaaro iyaga tani dabcan way ka baxsan tahay qaaciidada caadiga ah ee hoos u dhigaysa doorka dowladeed ee dhaqaalaha si loo horumariyo heerarka ciyaaraha iyo xakamaynta ilaalintooda wakhti ka dib waxay u badan tahay inaan nimid qaaciidadan laakiin hadda xaaladdu waxay nooga baahan tahay inaan yeelanno heer aad u sarreeya oo saamayn dowladeed ah oo ku saabsan hababka dhaqaalaha iyo bulshada go'aaminta baaxadda iyo hababka nidaamka nidaaminta dowladeed waa in lagu hagaa mabdaa gobollada ayaa jira iyo inta loo baahan yahay xorriyadda halkaas iyo inta aad u baahan tahay saddex casharka saddexaad waa u gudubka hirgelinta istaraatiijiyad dib u habeen oo u wanaagsan xaaladda dalkeenna waxa ay u muuqataa in ay ka kooban tahay sadaradan soo socda ee waxqabadka saddex halkicinta kobaca dhaqaalaha firfircoon marka ugu horraysa halkan waxaa lagama maarmaan ah in la kordhiyo dhaqdhaqaaqa maalgashiga ilaa hadda ma suurta gelin in aan xalinno arrintaan intii lagu jiray hal sagaal sagaal eber meeyadii maalgashiga qaybta dhabta ah ee dhaqaalaha ruushka ayaa hoos u dhacay shan jeer oo ay ku jiraan maalgashiga hantida go'aan saddex shan jeer aasaaska maadiga ah ee dhaqaalaha ruushka waa la burburinayaa waxa aannu taageersanahay in aannu daba galno siyaasad maalgashi oo isku daraysa hababka suuqa iyo cabiraadaha saamaynta dowladeed labadaba isla markaana waxa aanu sii wadi doonaa in aannu ka shaqayno sidii dalka loogu abuuri lahaa jawi maalgashi oo soo jiidanaya maalgashadayaasha ajaanibka ah run ahaantii laanteed raasamaal shisheeye waddanku wuxuu kici doonaa muddo dheer oo dhib ah wakhti uma hayno soo kabasho tartiib ah taas macnaheedu waa in wax walba la sameeyo si raasumaal shisheeye uu dalkeenna u tago saddex labo samaynta siyaasad firfircoon oo warshadeed mustaqbalka dalka tayada dhaqaalaha ruushka ee qarniga labo hal aad waxay ku xidhan tahay horumarka warshadaha kuwaas oo ku salaysan tiknolojiyadda sare iyo soo saarista alaabada sayniska culus dunida casriga ah sagaal eber koboca dhaqaalaha waxaa bixiya aqoonta iyo teknolojiyadda cusub dowladdu waxay diyaar u tahay inay raacdo siyaasadda warshadaha ee diiradda saaraysa horumarinta mudnaanta leh ee warshadaha kuwaas oo ah hogaamiyaasha horumarka sayniska iyo tiknolojiyadda waxaa ka mid ah tallaabooyinka lagama maarmaanka ah kor u qaadida horumarinta baahida gudaha ee aan miisaaniyadeed ahayn ee teknolojiyadda horumarsan iyo alaabada sayniska dhaqdhaqaaqa leh taageerida jihaynta dhoofinta ee warshadaha teknolojiyadda sare taageerada warshadaha aan aasaasiga ahayn ee u shaqeeya ugu horrayn si ay u daboolaan baahida gudaha xoojinta fursadaha dhoofinta shidaalka iyo tamarta iyo qaybaha alaabta eeriin si loo abaabulo ilaha dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah hirgelinta siyaasaddan habab muddo dheer lagu yaqaanay dhaqanka adduunka waa in la adeegsadaa waxay ku salaysan yihiin deymaha la beegsaday iyo aaladaha canshuuraha bixinta faa'iidooyinka kala duwan ee damaanada gobolka saddex saddex dhaqangelinta siyaasad dhismeed oo macquul ah dowladdu waxay aaminsan tahay in dhaqaalaha ruushka sida waddammada kale ee warshadaha leh ay jirto meel loogu talagalay kooxaha maaliyadeed iyo kuwa warshadaha shirkadaha iyo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah isku day kasta oo lagu xakamaynayo horumarinta qaar ka mid ah oo si macmal ah loogu qasbo horumarinta noocyada kale ee maaraynta keliya ayaa caqabad ku ah kor u kaca dhaqaalaha ruushka siyaasadda dowladda waxaa loogu talagalay in lagu dhiso qaab dhismeed hubinaya dheeli tirka ugu wanaagsan ee qaababka dhaqaalaha jihada kale ee muhiimka ah halkan waa nidaaminta macquulka ah ee howlaha monoboliis tabiiciga ah tani waa arrin muhiim ah maadaama ay gowaaminayaan ilaa xad guud ahaan qaab dhismeedka wax soo saarka iyo qiimaha macaamiisha marka waxay saameeyaan sidaas darteed hababka dhaqaalaha iyo maaliyadda labadaba iyo dhaqdhaqaaqa dakhliga dadweynaha samaynta nidaam maaliyadeed oo wax ku ol ah tani waa shaqo aad u weyn oo ay ku jiraan meelaha soo socda kordhinta hufnaanta miisaaniyadda oo ah aaladda ugu muhiimsan ee siyaasadda dhaqaalaha gobolka hirgelinta dib u habaynta cashuuraha baabiinta lacag bixin laanta baabiinta buuxda ee wax kale iibsiga iyo noocyada kale ee lacag bixinta ilaalinta sicir bararka hooseeya iyo heerka sarifka ruble ee xasiloon samaynta suuqiyo maaliyadeed iyo saamiyo ilbaxnimo u bedelkooda qalab lagu ururiyo ilaha maalgashiga dib u habaynta nidaamka bangiyada saddex shan baro kaca dhaqaalaha hooska eribtirka dembiyada abaabulan ee dhinacyada dhaqaalaha maaliyadda iyo deynta dhaqaalaha hadku waa meel walba laakiin haddii waddamada horumaray saamiga wax soo saarka guud uusan dhaafin hal shan laba eber markaa dalkeenna tiradaasi waxay gaartaa afar eber si loo xaliyo dhibaatadan xanuunka badan oo ay waheliso hagaajinta howlaha hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagama maarmaan ah in la adkeeyo shatiga canshuurta lacagta iyo kontaroollada dhoofinta saddex lix isdhexgalka joogtada ah ee dhaqaalaha ruushka ee qaababka dhaqaalaha adduunka taas laanteed ma awoodno inaan ka gudubno heerarkaas horumarka dhaqaale iyo bulsho ee ay gaareen waddammada horumaray meelaha ugu muhiimsan halkan waa taageerada firfircoon ee gobolka ee dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha shisheeye ee shirkadaha ruushka shirkadaha iyo e shirkadaha gaar ahaan waxaa jira baahi loo qabo in la abuuro hay-ad kaalmaynta dhoofinta federaalka oo bixin doonta damaanad qaadka qandaraasyada dhoofinta ee soo saarayaasha ruushka mucaarad adag oo lagaga soo horjeedo takoorka ka dhanka ah ruushka ee suuqyada adduunka ee badeecadaha adeegyada iyo e maalgashiga qaadashada sharciga ruushka ee ka hortaga qashinqubka iyo ku dhaqankiisa ka mid noqoshada ruushka ee nidaamka caalamiga ah ee xakamaynta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha shisheeye ugu horreyntiyuto saddex toddobo qabashada siyaasadda beeraha ee casriga ah soo noolaynta ruushka waa wax aan la qiyaasi karin iyada oo aan dib loo soo noolayn tuulada ruushka kor u kaca beeraha dalka waxaan u baahannahay siyaasad beeraley ah oo si dabiici ah isugu dari doonta cabirada taageerada gobolka iyo sharciyiynta gobolka iyo hirgelinta dib u habaynta suuqa ee miyiga iyo xidhiirka lahaanshaha dhulka afar suurtagal maaha in la arko in ruushka isbeddel kasta tallaabooyinka la xidhiidha sii xumaanshaha xaaladaha noleed ee dadka ayaa si ficil ah looga saaray halkan sida ay yidhaahdaan waxaan gaadnay meeshii ugu sarraysay faqrigu si gaar ah ayuu dalka uga dhacay haddii bilowgii hal sagaal sagaal sideed kii eleliska al el'eliska al dakhliga adduunka qofkiiba uu ahaa qiyaastii shan eber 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 sannadkii markaa ruushka tiradani waxay ka badan tahay kala badhkii labo labo eber eber dhibaatadii ogosto ka dib way ka sii hoosaysay saamiga mushaharka ee gigdi ayaa hoos u dhacay sannadihii dib u habaynta laga soo bilaabo shan eber ilaa saddex eber tani waa dhibaatada bulsheed ee ugu daran دولة دوحة اي سمين سياسة دخلي او عصب او او تهي ان له بيو كوبا او كسابسن فيقبك ددوينها او كساليسن كرودك دخليغا لبتا اي مواد ان كستا او اي جيران دمان لباتوينكا دولة دوحة كا ان اي حوجي سو تلابوينكا تاغيرادا قوالكا اي سينيسكا وحبارشادا لقنكا اي دريالكا waayo dal ay dadku ka caafimaad qabaan jidh ahaan iyo maskax ahaanba aqoontoodu liidato aqoonna laan tahay marna ma gaadhi doono heerka ugu sarreeya ee ilbaxnimada adduunka ruushku waxa uu marayaa mid ka mid ah xiliyadii ugu adkaa ee taariikhdiisa fog waxaa laga yaabaa markii ugu horraysay ee laba eber eber saddex eber eber sano ee lasoo dhaafay waxay wajahaysaa khatar dhab ah oo ah in ay ku jirto kaalinta labaad ama xitaa qaybta saddexaad ee dowladaha adduunka si aanay taasi u dhicin waxaa loo baahan yahay ulays weyn oo ka dhan ah dhammaan cudud aqooneed jidheed iyo akhlaaqeed ee qaranka waxaan u baahanahay shaqo abuur isku xidhan cidh noo qaban mayso wax walba hadda waxay ku xidhan yihiin oo keliya awooddayada si aan u ogaanno heerka khatarta si aan u midowno si aan ula qabsanno shaqo dheer oo adag waad ku mahadsan tahay inaad ka soo dejisay buugga maktabadda elektrooniga ah ee bilaashka ah royalib com royalib com ka teg dib u eegis ku saabsan buugga tgis royalib com comment butin fladimir rosianaruegtt m dhammaan buugaagta qoraagu giis royali com awtorbutinlr